Halkani waa xabeeb VIP Mental Hospital ee ku yaala degmada Dharkiinle ee duuleedka gobolka Banaadir isla markaana xarun lagu dabiibo bukaanada dhimirka la maro TV gu Shabeello oo booqday xaruntani ayuu Dr. Cabdiraxmaan Cali Cawaale waxa uu ka warbixiyay xaaladda bukaanada ku jira halkani iyo guriba howlaha ay u qabato cudurada ku dhaca dhimirka waxa sababa walxa maskaxda ku jira biochemical change in the brain tusaale maadada dopamiinta maskaxdeenu ku jirto hadday kacdo waxaa imaanaya xanuunka nooca la yidhaahdo psychosis oo qofka sosocon hadal badan hurda la-aan isagoo isqaawiya isagoo heesa isagoo cayaara isagoo farxad u tarame horta mafahanta horta haddii maadada sarotoniinta la yidhaaho hoos u dhacdana qofka waxaa ku dhacaya xanuunka qalbi jabka cabdullaahi axmed safaari waxa uu ka mid yahay dadka dhibanayaasha ee halkani lagu daaweeyey ee caafimaaday waxa una uu ka sheekeynayaa xaaladiisa sida ay ahayd markii halkani la keenayay iyo weliba sida uu haatan u yahay waxaan ogaaday inaan qabo xanuunka depressionka waan baaray waxaan internetka ka baaray calaamadihii symptomskii wixii raadiyay waxaan isku arkay insomnia hurdo la-aan lack of appetite ku iga xirmay adiga social with travel bulshadii baan ka baxay waan baaray baaris dheer waxaan ogaaday inaan depression qabo calaamadihii markaa isku arkay awal waxaan ahaa arday raadiya macnaha cilmi baaris badan sameeya wax badan raadiya psychologyga wax ka baara psychiatriga wax ka baara adiga nin internetka ku xirana ahaa marka in markaa calaamadaha depression iska arkayn inaan la xiriiro doctor xabeeb aa go-aansaday saasaan ula soo may waa jiraan qof ogaalkiisa taam yahay oo xanuunka cabanaya wuu jiraa ma ahan in ogaalkaaga uu kaa tegayo xanuun adoo xanuun ogaalkaadii joogo aa xanuunsanaa kartaa waxaan ogaa in psychiatriga involved uu ku yahay uu daaweeyo dad badanna uu daaweeyey sitaaba ula soo xiriiray daaweynteediina laba bilood bay qaaday adiga inta laba bilood lay joogay daaweynteedii waxay qaadatay laba bilood haddana waa ay dhammaatay kooda may waxaan u socdaa xaafadaydii cisbitaalkan sidoo kale waxaa dadka ku jira ka mid a haween lagu dabiibo kuwa oo ka xanuunsanaya dhimirka gabadhani waxay ka mid tahay dadka ku jira halkani weli ay daaweynta u socoto waxaa la ii keen anigoo xanuunsan haddana waan fiyoobaaday maasha allah uu ku guuleysto tar xabeeb wax allah wuxuu daawo u siiyo uu ku guuleysto maasha allah anigoo hadda ka hor waa xanuunsaday markaa xanuunsaday dukaan baa gadi jiray dukaanka markaa gadi jiray waa xanuunsaday cabaaraa meelo kale laigageeyey haddana hadda doctor xabeeb baa lai keenay doctor xabeeb baan ku caafimaaday maasha allah cisbitaalka xabeeb v I p mental hospital oo faraacyo ku kala leh caasimada iyo qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa waxa uu inta badan markaasi uu sameeyaa qaab wanaagsan oo lagu dabiibayo bukaanada dhimirka la iyaga oo inta badani la siiyo amaba la baro qur-aanka kareemka loona sameeyo jimicsi dhibanayaashan la geeyo ayaa ku nool gudaha dalka iyo qaar kale oo laga keenayo waddanka dibadiisa xamdi faarax cismaan tv ga shabeelle muqdisho